meelaha qaar waxaan arkay erga ku qoreeyay anigu erga ma nihin ergo mahma Soomaalida ka taalo waxay tiraa oo la yiraahdo erga wixii la siiyana waa cuntaa wixii loo dhiibana waa qaysa marka saas anaga ma nihin mas'uuliyiin ama xilal soo qabtay ama hadda hayo waaweyn oo odayaal ahaanahay marka waxaan u baahanahay horta marka ugu horeysa intaan hawl kale ba gelin qaabki anagu aan ku wada shaqeyn lahayn idan kula jir lahayn laana hadaan idan ka tirsaneen anagu qaban idan la jirna ma naqaan moogsoonta magaca gudiga waa arkaa in magaca meesha ay ku qoran yihiin laakiin hadda wax cadeynaya oo sharci oo la leeyahay dadkan waxaan sharci ku yihiin hadii cid haysa jirtaan ay noo sheegto haddii aysan ayna jirin inaan ka fikirno oo la helo wixii sharci lagu ahaan lahaa laana dastuurka labada qalaa ku qoran ma aragtay meel kasta oo wax ku qoran yihiin ba labada qalaa ku qoran inta hadda hadlaysana labada qalaa dhawaysa marka hadda anagu meesha waxaan u fadhina marka wixii ma garan kara su'aashaasa ii taagan wasiir cadla waa mahadsan yahay wasiir maahidiin meel fadhida maahidiin waxaad tihiin dad brotocol ku yimid oo dastuuri ku yimid oo ka mid ah guddiga dib oogista dastuurka ka mid ah siduu qorahayo qodobka 134-aad ee dastuurka la soo baxay waa xustaa فقرد الله بعدها بقول صدق استعمل صباح ها فرسو سياش إلا بو قد دقا أنك بلابا هرتو سياش إكو ألغا بلابا يلا فتكيس إيه بلغا بلابا يا سياش إكو إيه فيري موجود ده أقل كستو أو برلمان كفدرالك كترسن جمهورية فدرالك سومالي كترسن waxa uu dooranayaa shan kamid ah xubnihiisa inay ka mid noqdaan xubnaha guddiga la socodka soo gudi intaa waxaa dheer maamul kasta oo ka jira qaybna ka ah jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya kaasoo u qalma inuu noqdo maamul kamid ah federaalka marka laga fiiriyo dastuurka Soomaaliya waxa uu soo magacaabi doonaa hal ergey oo ka socda maamulkaas oo xubin ka noqon doono guddiga la socodka wasiir ma ku dhacday arrintaas maya ergi macnaha dowladdu ergi ka tahay dowlad goboleedkaadu ergi ka tahay mataladu ergi waa af soomaali laakiin xubin buuxdood ka tahay macnaha guddiga la socodka adoo matalayo dowlad goboleedka Hirshabeelle warintaas ma ku dhacday ama ha noqoto ajendahaas uu qoran yahay ama hadda hadalladu say u dhacayaan oo hadda bilow uu noqoyay meesha waxaan islaa waxaan ku fadhinaa labada aqal oo maaragtay baarlamaanka iyo stadio Soomaalidu waxay tiraahdaa gacan iyadu dahirana wax dahirto meeshan marka waxaan anagu hadda aan u fadhino ma garan kara leana waxa waaye meel kasta waxaa ku qoran baarlamaanka heshiisyada la gelayo hadda aan arkayo oo hadda aan meesha aan ku fiirina waxaa ku qoran maaragtay guddiga madaxa banaan iyo baarlamaanka labadiisa gole iska jirba marka waxaan u baahanahay haddaan anaga anagoon sharci ahayn lafteennu sidaadana dastuurna kuma qornin anaga oo meel hadda dastuurka u qorannahana ma jirto cid haddana ansaxisay oo ma aragtay xubnahan hadda aan ku fadhina aan ka ansaxsanahayn ma muuqato xeer madaxweyne ama waxaan ku soo saaray oo yaalana ma jiraan marka waxaan anagu haddana wax ka soo saarno si ay sharci ku noqonayaan haddana anaga marka hore aan sharci ahayn culays baa ka muuqanaya waxaana tarimaysaa shimbiraha heesa inaan noqono aan meesha aan fadhino